وأرين عيما وأرين لفتبا إن أنت كوحير أو شالي يوغا وشابد السودان قدسيي إن أنت عيبالكو قروران سميقام هو سيساء يوغا لحظان السودان قدسيي مرة واحد آد بانو قحمان قول دروي ويا نقاك والله ما تابتان وبرمقايدو عيد كستو أو هالكم ما أنت شوكتا وانا ما أنت ليردي جمهورية سومالي لان عيد كستو أو اسكود دايدا إن نقاك لفرفرين وينان أقبالين ku noqonaya jid xun oo fool xun oo dilaacay hadii maanta sultaan xasan oo la jirjiirayo aynu aqbalo waxay noqonaysaa arin aad u fool xun oo dilaacday sanadadu 350 sano in ka badan bay jirtay waa sandalad fac weyn oo guuna oo la iska dhaxlay ma aha cid cusub oo imika la sameynayo siyaasada iyo dawladnimada iyo hanaanka aynu dhiganay intaba way ka meeqaam sareysay ixtiraam bay mudan tahay in halkeeda lagu maamuso ayay mudan tahay dhaqanku wuxuu matalaa deegaano iyo dad iyo umad halkan kuma dhama beesha subeer awl oo qura taageeradooda ee waa dhalinyarada Soomaaliland meel kasta oo ay dalka ka joogaan dhaqanku waa lama taabtaan waa birmageydo cid kasta oo halkan maanta joogta waa dhamaan dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa halkan ku qoran xafladda dhaqanka iyo dhalinyarada Soomaaliland aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa sida aad uga soo qayb gasheen ee aad noo soo ajiibteen aad iyo aad baad dhamaantiin u mahadsantihiin waxaan halkan si gaar ah uga xusayaa Khadar Cabdi Cabdillaahi oo inaga maqan oo ahaa madaxii guddidayadan qabanqaabada oo xafladan hawl weyn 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 iyo door weyn oo ballaaran ku lahaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida uu nidaamsan ee uu hawshaan noola waday dhamaantiin waxaan idin farayaa in dhaqanka la ilaaliyo meel kasta oo uu joogo sultaan kasta oo Soomaaliland deegaankeeda jooga waa in dhaqankiisa lagu hayaa halkaa lagu ilaaliyaa cid kasta oo isku dayda in dhaqanka la farafareeyo waa inaan aqbalin wuxuu noqonayaa jid xun oo fool xun oo dilaacay hadii maanta sultaan xasan oo la jirjiirayo aynu aqbalo waxay noqonaysaa arin aad u fool xun oo dilaacday beel kasta oo Soomaaliland degta ama beel kastana Suudaankeeda bari toola ayaa si fudud loo oran doonaa Suudaanka gudma jiro waa arin ceema waa arin lafjaba in intay koox yar oo shalay iyaga uu shaabada Suudaanka guudsiiyay in inta ay meel ku qururaan si meeqaam hooseysa ay u yiraahdaan Suudaanka gudma jiro mar waxaad aad baan uga xumaan guul darawey weeyaan Suudaanka waxaan leenahay Suudaan halkaagaad ku maamusan tahay halkaagaad ku sharfan tahay Suudaan guud oo Soomaal awla tahay Suudaan dhaqan oo Soomaaliland tahay halkaagaan kugu ilaalinaa waxa kaloon ku leenahay dadka sidaa u hadlaya mar waxa inaad saabada kala wada noqoto way qof walba aad u saabadaya qaar aan mudnayn dhaqan iyo sandalad ayaa maxay ahay saabadii haysta dhaqanka waa guul darro weyn runtii waa in lagala noqdo ragga mahadayay ee isuruursaday ilaa Suudaanka guud ma jiro yaani waxyaabaha aan ku arkay waxa kamid ah qaar baan deegaankooda kala garanay imika waxba xusi maayo nin baa kalbad yidhi suweer awl wuxuu yaqaanaa ciise muuse saxab soo qura aad baan uga xumaa ninka aan suweer awl u yaqaana labadaa reer oo keliya siduu maanta sultaanka u duri karaa waa nasiib darro weyn mawlid sabaysan waxaan leeyahay weliba arrinkaasi waa guul darro weyn horta waynaad suweer awl wada taqaanaa وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادة إذا دماني يديد سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا دي جيز جاسين تا أكو سور تقرين عيانا صوما عليا قيمة جوك صوع الكرتير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا